gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga afooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka mudane Faisal Cali Sheekh ayaa maanta lagu soo dhaweeyey kagada ay diyaaraduhu ka hadaan Ciigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa halkaas waxa ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta hay'addaasi, waxaana ka warbixiyay safar shaqo oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu ku joogay dalkaasi Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa kulamo la qaatay intii ugu sugnaa dalkaasi Koonfur Afrika hay'adda caalamiga ah. Runtii waa safarkiisa saddexaad ee aan xilka hayay, aan dibadda ugu baxo. Kii horeeyay wuxuu ahaa kii Jabuuti aan ugu baxay oo bishii March ahaa, oo ay soo caawiyeen runtii reer Jabuuti, dowladda Jabuuti baa ilaa 10,306 qoys oo xeebta, dhulkii xeebta abaaraha aan ugu qaybinay. Socdaalkii labaadna runtii wuxuu ahaa kii aan Imaaraadka ku tagnay waqtigii duufaantu ay dhacday oo bishii May ahaa, isagana runtii waxyaabo badan runtii ay kasoo baxeen. socdaalkii saddexaad ee dibadda aan ugu baxo, dowladda South Africa iyo hay'adaha runtii ka hawlgala ayaa ujeedada ugu weyn si aan gurmadkii duufaantii dhacday aanu dadka wax ugu weydiino oo runtii diraashimo iyo waxaas la geeyey. Laakiin inta badan recoverygii ama baahidii guud, maadaama uu khasaaruhu aad iyo aad u ballaarna, runtii inaan gurigaan ugu weydiino. Waxaan la kulannay runtii hay'ado fara badan, baan la kulannay oo kala duwan oo kuwa international iyo kuwa South Africa laga leeyahayba. Waxaana ka mid ahaa runtii hay-adda MSF baa ka mid ahayd oo runtii dalka ka guurtay. Waxay aqbaleen inay Soomaaliland runtii soo degaan, wafdina ay dhaqsacana runtii ay u soo diraan, iyagoo howlo fara badan dhulka runtii ka qaban jiray. Waxaa kaloo ka mid ahaa oon la kulannay hay-ad la yidhaahdo Islamic Relief, madaxdeedii u sarreysay baan runtii la kulannay. Iyaguna waxa ay runtii naga aqbaleen inay degdeg usoo diraan assessment lagu eegayo baahiyaha degdega ee jira, annagoo baahiyaha dalka oo dhan runtii khaasatan duufaanti si ballaaran uga warramay. Sidoo kale waxaanu la kulannay qolo la yidhaahdo hay-ad la yidhaahdo Bulkwani Islamic Foundation oo gobol Bulkwani la yidhaah runtii degan oo dalal badan runtii ka shaqeeya. Iyaguna waxa ay aqbaleen runtii inay balan degdegana runtii waa inala galay inay dhaqso u yimaadaan dalka. Sidoo kale waxaanu la kulannay dowladda South Africa oo aan dorhaad runtii la kulanay, iyo hay-ad la yidhaahdo Graphitized oo dhinaca disasterka iyo afooyinka u qaabilsan. Hay-adda disasterka ee dowladda South Africa aan runtii la kulanay, madaxdeedii si wanaagsan bay runtii noo soo dhaweeyeen. Waxaanu uga warannay oonu riboot qoraala iyo afba ku siinay xaaladda runtii dadka duufaantu ay ku dhacday iyo abaaraha runtii soo noqnoqonaya dalka. Waxa ay noo ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan, runtii ay wax weyn ka qaban doonaan, wafdi degdegana runtii ay muddo kooban ay ku soo diri doonaan. Waxaa kaloon iyagana runtii aanu la kulannay telefishinka SABC iyo radioga 24 channel, madaxdeedii baan la kulannay sidii ay Soomaaliland u arfood garayn lahayn doodo fara badan oo ku saabsan qadiyadeenna iyo xaaladda dalkeenna iyo baahiyaha ka jiraba runtii sidii ay uga shaqeyn lahaayeen runtii. Taasna runtii waa ay aqbaleen, iyo waqtiyada runtii doorashada inay wariyaal inoo soo diraan oo halkan ay runtii ay yimaadaan. Sidoo kalena madaxdeenna iyo xukuumadda maxsaabba ha noqotay inay siiyaan platform doodaha iyo differenceka farqiga runtii Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexeeya inay inoo adfood gareeya. Taasna si fiican baan tababarana ay mustaqbalka siiyaan runtii saxaafadeenna Soomaaliland. Taasna runtii si fiican baan isku waafkaranay. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu kariim inuu noqdo socdaalkaasi mid khayr badan oo wax badan runtii. Anagu dadaalkaan ku jirnaa waxa weeye inaanu runtii ciddii kasta ee wax laga heli karaba aanu u tagno oo nu la hadalno, ka dhaadhicino xaaladeenna oo qoraalana runtii iyo afar runtii aanu ugu dhiibno. Hadda hay-ad ahaan runtii degumado badan baan runtii sameynay muddadii aanu joognay. Waxaanu sameynay imika kaydkii qaranka ayaan runtii sameynay oo bishii u dambeysay imika aan tegi doono runtii 10,000 oo qoys baan dhulka xeebaha iyo ilaa bariga runtii aanu u qaybino Imaaraadka runtii buu inoo keenay. Waxaanu ku jirnaa runtii inaynu sameyno kaydkii qaranka si gurmad aynu u geli karno mar kasta oo dhibaato ay nagu timaado, oo aanay cod iyo qaylo aanay runtii aanay noqon ay noqoto markaaba waxaynu inagu dhaqaajin karno. Dalabaad badan baan runtii samaynay. Waxaanu rajaynaynaa storieskii kuwa ku meel gaarna waanu samaynay, dhulkeedii oo dhanna runtii waanu u wada diyaarinay. Waxaanu rajaynaynaa sida Brigade Fire-ka oo kale inay noqoto hay-ad. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.